habeen wanaagsan waxaa sharaf weynii ah inaad ka soo qayb gashaan caawa xafladan dhaqan ee reer Copenhagen iyo reer Sweden ay ku soo dhaweynayaan magaaladan Copenhagen ugaas Maxamed ugaas Axmed ugaas Faarax ugaas Cabdulle dhaqanka Soomaalida meesha ugaas ama malaaq ama islaam ama garaad joogo bulshada uu yimi isaga metela cid walba isaga uu caawo ugaas sida uu inoo sharfay inuu halka inoogu fadhiyo baan waxaan rabnaa isna inaynu u sharafno dadkii raba inay sheekaystaan inay codkooda gaabiyaan waayo waxaynu halka u nimi ixtiraamayno isaga ixtiraamayno oo aan soo dhaweynayno marka runtii aad baan idigu bogaadinayaa inaad timaadaan waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa jaaliyadii gabdhaha iyo wiilasha lahaa ee ka soo shaqeeyay ee noo ogolaaday meeshan quruxda badan inaynu caawa isugu nimaadno waxay xaq u leeyihiin in lagu amaano shaqada waxay xaq u leeyihiin in sacab loo tumo lana bogaadiyo waqtiga inagu xiriira caawa waxaan layga codsaday inaan xiriiriyo waa arrin dhaqan qof kasta waqti go'an buu leeyahay inuu hadlo waqtigaana kantaroolaya Soomaalida hadal looma qaybiyaa la yiri haddaad hadal u qaybisid sii deyn maayaan marka waxaan codsanayaa martiduna inay dul qaadato oo waqtiga ilaaliyaan dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay dhageystaan maadaama aynu dad muslimiin nahay sida caadiga ahayd waxaan doonayaa inaan aayadaha quraanka aynu ku furro waxaan nasiib u yeeshay sheekh al-magaala ayaa caawa martiino ah sheekh Abyad oo aayadaha quraanka inoo akhriyo doono bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillahi rabbil aalamiin thumma salaatu wassalamu ala rasuulihi al-amiin وعلى آله وصحبه أجمعين بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وسلامنا فردقة أوغاس كبا أوغاس محمد وسولويننا إن شاء الله مرلوات لأننا سولو وحيرتها waxba ay soo fiirina kelmadda bacdiga ma raaxsanaya insha Allah walaalayaal quraanku akhrin kaliya ma quraanku waa ku amal fal iyo ku dhaqan dadka halkan fadhiya waxaan umaleynaa qof iga waqti yar kuma jiro saadirteed kuma dheeraanaya insha Allah markuu wada xus dardaarmayna Ilaahay cabsidiisa waxaan soo dardaarmaynaa salaada iyo diinta ku adkaysigeeda gaar ahaan gabdhaha muslimaadka waxaan dardaarmaynaa xishoodka asturnaanta alla ka cabsiga yaanu si gaar ugu dardaarmaynaa maxaa yeelay sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam aadanaha Ilaahay abuuray janno iyo naar loo abuuray haweenku xagga naarta u badan yihiin waa kelmad xanuun badan weeye waxa lagaga badbaadayaa waa cabsida Ilaahay aad badisaan xishoodka oo lagu dadaalo asturnaanta oo lagu dadaalo arrinkaa weeye arrinka lagaga badbaadayaa ugaasku وصحوا ودقن إنك دينتنا الإسلام كنا وين أمرتي دتك وين الاحترام نبينا عليه الصلاة والسلام دتك لقصوا الحصار قبائل هاي سيدنا وكلا أوله اسم أوله سوى سيد الله فرديو ونن أضيع دقنه فرديو عفوا يضل فرديو ونن أضيع دقنه يمت فسان النبي يقول عليه الصلاة والسلام قوموا إلى سيدكم والأضيع إنه استاجه يعني احترام تحقيرين لا تحقيرين يقفك عنك سوكلا ونردار ما إن رغنك لا تحقيريه ضدك مجتمع أكتي سقيمها كلها علماء كمديهين أو رقم يدود كمديهين مضاحة وناكسني كمديهين ضدك الدأد كمديهين ضدك واحترك كمديهين لا تحقيريه آد بانبو قاعدين يا دردار ما يانا وحنكوك بقبينا يا أنت أنا أوقاس منو إيمان ضدك أنا سيدا نصوب هذا waxaan dadka ka codsaday shaadka inoo jira mitirada aynu iibsanay inaynu hawshiisa lama laabno oo qof kasta oo reer Copenhagen kamid yihiin liistadaas uu ku qornaado
ugaaskana waan rajaynayaa kelmadda inuu noo yidhaahdo haddii alla ka dhiga insha allahu in reer Copenhagen masaajidkooda iibsadaan innagaa ku filan haddaynu daacad noqonno waana laga yaabaa masaajidkaasi markuu iibsado laystada dadkii lacagtiisa baxsaday in la soo dhejin doono wax suurtagalow sadaqadoodana waxba yeeli mayso qofowna khayrkana ha ka hadhin waajibkii ku saarnaana ha ka hadhin cidnana ha ku hadlaynin ugaaska ilaahay noo barakeeyo Soomaali oo dhan mid isku duuba ilaahay ka dhigo qoyska uu sida gaarka ugaaska ugu yahayna mid isku duuba Allah ka dhigo dadku marka unugtaada hoose aad wax u qabato ayaa takorana wax u qaban karaysaa waxaan leenahay ugaaska barakow beesha ugaaska u yahayna ilaahay subhanahu wa ta'ala ha isku duubo kuwa dantooda garta ilaahay ka dhigo kuwa Soomaalinimada islaamnimadaba ka shaqeeya Allah ka dhigo kuwa mujtamaca ka muuqda ilaahay subhanahu wa ta'ala ka dhigo ilaahay barakeeyo waa qoys taariikh la weeye inagu wax ma akhrino inta badan Soomaalidu faanfaanta ka marka la joogana waxa lagu dhisaa gabayo iyo tarrug laakiin taariikhaha qoran bay kamid yihiin dad taariikh cariiq la weeye ilaahay subhanahu wa ta'ala barakeeyo jazakumullahu khayr assalamu alaykum wa rahmatullah khayr hasiyo sheekha waxaan rabaa hadalka waan idiga baxayaa inaan iskiin baro dadka sharafta leh ee halka fadhiya haddaan geeska ugu fog ka bilaabo waa nin wadaagaya idinku siyaasad iyo hawlo iyo aad ku ogeedeen hadda wuxuu u dallacay malaaq waa Cabdiqaadir Maxamed Gacal waxaa Cabdiqaadir ku xiga sheekh magaalada Sheekh Abiyad waxaa ku xiga Jaamaca Awildirir waxaa ku xiga Suldaan Liibaan Suldaan Axmed Nuur Suldaan Cali Guuleed waxaa ku xiga Mahad Kilwe waxaa ku xiga ugaaskii sharafta lahaayeen oo martida u ahayn waxaa fadhiya saaxiibkay adeerkay aqoonyahankii odaygii magaalada Axmed Ducaale oo aad idinku wajigiisa taqaaniin Suldaan Rooble ayaa isna dhinaciisa fadhiya Xasan Xaaji Barre Xasan Aar ayaa isna ku xiga injineer iyo xildhibaan Maxamed Ismaaciil Bulaale ayaa ku xiga iyo Cabdikariin Ciise oo qofka iigu dhow aniga ah marka waxaan idin kala baxayaa idinka iyo martida waxaan ku soo dhaweynayaa Mahad Kilwe oo isna dhowr eray qaadanaya intaanan mahad siin hadalka waxaan u mahad celinayaa sawir qaadayaasha Xuseen iyo Maxamed waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sidaad idinkuna uga soo qayb gasheen sidoo kale DJ Xeef iyo Axmed Tuula iyaguna xagga sugaya waxaan u maleynayaa iyagu saacadaha dambe ayaa dib loo dhigay waxa weeye qoladii marka awoodi ku jirto iyo iyaga isku haraya laakiin Mahad Kilwe ayaa mikrofoonka siinaya wixii hadda ka dambeeya oo isaga kiin baxay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم صلاة وسلام على أشرف المرسلين وصلى الله على سيدنا محمد لما ما هذه الله باسكله في كسر هرنا تذكر بالآدم كأو أبورتي أيا إلا ما هذه عيتاي هل كان عاوي waxaan uga mahad celinayaa ugaaska guud ee reesade ugaas Maxamed ugaas Axmed ugaas Faarax oo sida la sheegay ugaas dhaqanka Soomaaliyeed nagu matalaya caaway inta yada meeshaan joogtana caaway ugaaskoodii aan ku matalayno ugaas ku soo dhawow waddanka Denmark caasimadiisa Copenhagen ku soo dhawow gacmo furan walaaltinimo Soomaalinimo inta kadib waxaan u mahad celinayaa dadka walaalaha ah ee meelo fogfog ka yimid ee u yimid juhdi badan geliyay inay qayb ka noqdaan inay nala soo dhaweeyaan ugaas Maxamed ugaas Axmed waad ku mahadsantihiin imaatinkiina
iyo soo dhowaynta intaba aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin run ahaantii waxaan mar labaad u mahad celinayaa sidii horeyna loo sheegay xubnihii labada guddi ka koobnaa ee jaaliyadda Somali Development Network ee Copenhagen ka jirta oo ka shaqeeyay kulankan iyo xafladan quruxda badan inay noo fidiyaan annaguna inaanu ku soo dhaweyno Uwaas Maxamed Uwaas Axmed noo sahlay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiyadaas waxay ahaayeen laba guddi agaasinka guud ee habmaamuuska soo dhowaynta Uwaaska oo oday u ahaa Dr. Axmed Faarax Ducaale oday uu u ahaa Suldaan Maxamed Aadan Rooble aan ka xumahay caaqil Cali Sadexle oo asaguna caaway aan ogahay inuu xanuunsan yahay laakiin raggii ka soo shaqeeyay xafladan saldhigana uu ahaa ilaahay caafiyaan leeyahay caaqilka waxaan kaloo mahad celinayaa Dr. Caalamiin Cumar Diiriye iyo Cabdi Carab cilmi nuunow odayaashaas waxay ahaayeen agaasinkii guud ee habmaamuuska Ugaaska way ku mahadsan yihiin shaqada ay qabteen waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga agaasinka xafladda iyo aanu caawa halkan fadhino ee fulinta oo hogaaminayo Mahad Cumar Axmed Aanageel oo hogaaminayo Mawlid Axmed Borre oo hogaaminayo Xuseen Xasan Muuse Tarey waasoo hawlo badan ku jira haddana noo fududeynaya inuu sawirro qurux badan ee kulanka uu caawa ka diyaariyo gabdhaha ayaguna qayb ka ahaa fulinta agaasinka xafladda Saciido Xaashi Maryam Maxamed Fartuun Cusmaan Xabiiba Sheekh Baarlin Xaramba Najma Tarey iyo macallimadayada Deeqa Sulaymaan dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida sharafta badan ee qiimiga badan ee aad u soo agaasinteen juhdi badan aad u geliseen intaan oo Soomaali ah inaad isugu keentaan kulankan aadka loo sharfay aadkana loo qiimeeyay waxay mudan yihiin dadkaasu in la yiraahdo waad mahadsantihiin inta badan waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa waxaanu ka cudurdaaranaynaa daahii yaraa iyo dadaalkii badnaa ee aad soo dheerayseen wakhtigii lagu ballaymayna aad timaadeen waan ka cudurdaaranaynaa raalli ka ahaadaannu idin leenahay dhammaantiin sidaa sharafta leh waad noo sugteen baanan keentay inaannu idin dhiraanno raalligelin waafi ah naga guddooma kelmadda aan ku leeyahay kulanka caawa waxay ahayd inaan idinku soo dhoweeyo xafladda idinkagana mahadceliyo waxgaradkii iyo labeentii magaalada caasimadda Copenhagen baan kelmado badan yeelan doona waxaa kaloo marti noo ah odayaal ka yimid caasimadda saddexaad ee dalka Odense maadaama aysan jaanis u helin Ugaaska inay ku soo dhoweeyaan magaalada Odense ayaguna juhdi soo geliyay inay caaway halkan matalaadii ay lahaayeen inay kelmad ku yeeshaan ayagana waxaanu leenahay soo dhawaada aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba mahadsanidin ka soo qaybgalka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. أنا وحبدن بان كو هذا كان minority لانجاب سيدي كنتم سنو أيام كو لانجاب هالكن سيدا درادت دور غفا أصحابه أو لانجابها عاونة تشوف الشركان oo gibil cada Jaha is nu 58 år været en minoritet i Danmark, så jeg glæder mig, at jeg har her sammen med os i aften
nogle personer. Nu ved jeg ikke, hvor mange det er. Jeg ved, min gamle ven er 48 år. En ven af Somalia og somaliere, Per Kran, som jeg har kendt i 40 år, og som er medlem af vores forening, Children of Somalia. Der er nogle andre, jeg vil gerne vide, hvis de minoriteter rejser sig i øjeblikket, så jeg kan se, hvor mange der er. Det er dejligt at føle sig flertallet for en gangs skyld. Så kære Per Kran og vores ven derovre, hvis navn jeg ikke har desværre, velkommen til denne her aften, som er meget speciel, hvor vi holder denne fest for vores allesammens konge, Paramount Chief, Ugas, you name it, we got it. Det er vores Ugas Mohammed, Ugas Ahmed, Ugas Hashi, Ugas Farah, Afwan. Jeg bliver gammel. Og nu går jeg over til flertallets sprog, så jeg vil sige velkommen blandt os. I er meget velkomne. Jeg havde håbet på, at der ville komme flere minoriteter i aften, men de tror det ikke. Men vi bider ikke, og vi skal nok være ordentlige, ved jeg. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu marlabaad. Ugaas Mohammed, Ugaas Ahmed, waa markii igu horeysay oon arko ugaas ku soo dhawow Denmark, caasimadeeda Copenhagen, iyo dadka ku dhaqan oo Soomaaliyeed. Ugaas, waxaan rabaa in aan ku tusno caawe sida aan ugu noolnahay qurbaha, gaar ahaan dalkan Denmark. meeshan waxaa fadhiya wakiilo bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan. habkaas ayaanan u dhaqannahay annagu haddaan nahay reer Denmark. xafladaha uma kala harno, aroosyada uma kala harno, dhimashada iyo duugidda uma kala harno. waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Soomaalida oo dhan ka kooban. dad baa markay maqnaan qabiil naxa oo moodo waxun inay tahay qabiilku ma xuma, hadduu sharaf leeyahayna sharafta Soomaali baa u yeeshay. sharaf baanu ku leenahay. Soomaali oo dhan caawa halkan way ku idishahay, ayaga oo kugu sharfaya oo kugu soo dhaweynaya si jamaca Soomaalinimo magaalada Copenhagen. mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow. waa hore odayaal naga aqli badan markii hore, laakiin hadda naga aqli badan kala bilo waxbaan baranay moogta. waagii hore ayaa waxa dhihi jiray odayaal wax kasta oo wixii hore ah, wax kasta oo gaboobay waxa la yiraahaa waxa hadda jira way ka fiican yihiin. bal rag baa yira hadda ka hor hadal han ma buuxsho, waqtigu ciriiri buu inagu yahay, xoogaa daa ahaa jiray. sidaa daraadeed inaan caawa khudbad tiro badan halka ka jeediyo, inkasta oon 6 page soo qortay, haddana waan laqay oo akhriyi maayo kulligood. waxaan leeyahay martida sharafka leh ee la socotay ugaaska ee magaalooyinka fog ka soo raacay, kuwa nooga yimid magaalooyinka kaleeto, kooxda nooga timid ilaa Sweden oo maanta caawa halka nala joogta. adinkana sharaf baad leedihiin, waan soo dhaweynaynaa. welcome yaa idin leenahay adinkana. ugaaskana Ugaas Mohammed oo ah ugaas Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa caaway aniga oo ku hadlaya magaca bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Copenhagen ama Denmark iyo nawaaxigeedaba,
sidaas aanu halkan ugu dhannahay dalkii markaad ku noqoto ugaas waxaan kaa codsanaynaa inaad Soomaali sidaa u xiriiriso adiga iyo ugaasyada kaleeto iyo maraaqyada kaleeto iyo suldaanada kaleeto iyo garaadaduba inaad dadkii Soomaaliyeed sidaa aanu isu jecelnahay u wada fadhina caaway sidaa oo kaleetaan idinka codsanaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي سبحانه وتعالى بأسماء الحسنى وصفات العلى وحن ويدي سنينا إن إلهي سبحانه وتعالى حفلدا يسود وإنت وقاس محمد وقاس فارح وقاس أحمد وقاس فارح إن إلهي سبحانه وتعالى مداية ومدى الصوماليات يكون مدود إلهي وكرقه إننا رسالة ونكسن ونوغتغو بإذن الله الكريم أنو وغاسكا waxaan u malaynayaa deegaanka laga soo doorto ayaan ka wada nimido waxaan rajaynayaa si gooniya inaan ula dardaarmo oo ay tahay ugaas goboladii dhexe ama meesha la yiraahdo dawlad goboleedka Galmudug waxa ku soo noqnoqday shaqaqo aad iyo aad u tiro badan oo aad u dhib badan oo dadkeedii iyo maaragtay ay kala dhammaan la yihiin marka sida la ajligeed waxaan aad kugu la dardaarmayaa nin walba meel baa xanuunaysa aniga meesha ay xanuunaysa waxay tahay dadkaygii oo daacad isu ah isku dulqaata daris wanaag ku wada noolaada barwaaqada ay haystaan Ilaahay uu tuso oo ay colaada iyo dhibaatada meelaha ka jira Ilaahay subhanahu wa ta'ala iyo amni ugu bedelo arintaas maarmaartay kullayba aniga iigu daran inaad ugaas aad ka shaqayso oo aan kala shaqeeyo oo aan ka wada shaqeyno hadii Allah wadini masaabaxo aad baan u wada salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galayaasha ah ee rag iyo dumarba leh dadkii soo qabaqaabiyay iyo dadkii maaragtay ka soo qayb galay iyo inta lagu casumay iyo inta gobolada iyo magaalooyinka kaleba nooga timid aad iyo aad baan inii wada salaamayaa waxa la yiraahdaa hadal badan aad ma buuxsho sida iiga horeeyay mahmaahda ninka ducaalo oo saaxiibkay ah iskuna tilmaamay inuu 50 sano ku ahaa minority laakiin wuxuu noo istaajiyay laba nin oo luqadoodii ku hadlay marka minority labadu nin ma noqonay annaga minority noqonay khayr baa inii rajaynaya assalaamu calaykum waraxmatullah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan bulshada reer Copenhagen anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha reer Side waxaan ka mahadcelinaynaa sida sharafta leh oo aad maaragtay xafladda nogala soo qayb gasheen iyo soo dhaweynta ugaaska waxaan leeyahay ugaas waxa halkaaga hortaada fadhiya bulshadii Soomaaliyeed oo aan kala maqnayn oo halkan ku wada nool sidii wadankii uu ahaana u wada nool oo dad walaala ah way ku soo dhaweynayaan waxay ku leeyihiin ku soo dhawow Copenhagen iyo dadka Soomaaliyeed oo walaalaha halkan degan halkan waxaan hortaa ugu soo dhaweynay boqor Burhaan boqor Muuse oo saasoo kalena soo booqday anagu si gaar ah waxaan ugu faraxsanahay maanta beesha Side inaad ku soo biirtay adoo dhaqankiya oo ka yimi faracii dhaqanka waxaan rajaynaynaa wax badan baan ka rajaynaynaa waxaan si gaar ah kugu bogaadinayaa safarkaagii aad ku tagtay Puntland dadku aad buu ugu farxay waan soo dhaweeyeen hawlihii nabadaynta meesha u tagtay iyo sida dadka isugu soo jiidayna waxay midaan ku faraxsanayn oo aan ku leenahay hore u soco dadka walaalaha oo dhan oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan rajaynahay in maaragtay la isu soo jiido dadku waa wada walaal waxba naga khaldamay ma la kala maqna meel kasta waa la wada joogaa waxa laga yaabaa markaad Puntland tagtay inaad ku soo aragtay bulsho badan oo mareexaan oo maamulka iyo deegaanka iyo codka iyo talada wax ku leh oo ku nool dadkoodii
dad badan baan aqoon in meeshu ay tahay meeshii saldhigga ahayd oo odayaashii ku wada aasan yihiin oo aw samee urmidig hawrar samee kulli halkaas ku aasan yihiin garowe aw barkhadlaa ku aasan dadkii waa deegaankii dadkuna waa sidii baa loo wada joogaa aad baan maaragtay arrintaas ugu faraxnay hawlahaasna inaad sii wado baan rajaynaynaa tan dadkeennii gedo iyo jubbooyinka ugaas waxaan ku leenahay soo dhowow gacmo furan ku soo dhowow bulshada halkaan timina waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad nagala soo qayb gasheen khaas ahaan culimmada iyo gabdhaha iyo ragga iyo kulli waa inay mahad celinaynaa waxaan in rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo assalaamu calaykum waan salaamayaa ugu horrayn ugaaska martida noo ah ugaas maxamed ugaas axmed ugaas faarax iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan miiqaamkeedu aad u sarreeyo culummo iyo siyaasi iyo haween aan loo kala hadhin intaa markaan ka gudbo waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka qayb galo xafladdan lagu soo dhowaynayo ugaas maxamed ugaas axmed oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo muujiyey firfircooni iyo dadaal waxaan odhan karaa wuxuu jebiyey derbiyo runtii adkaa oo xuduuddo aan laga tallaabi jirin ayuu ka tallaabay sidaan la soconno wuxuu safar ku kala bixiyey puntland iyo SSC khaatume state meeshii ugu xoogga loogu soo dhoweeyey ee shacabkeedu u kacay halka ka qabaqaabinaynay waxay ahayd magaalada laascaanood runtii isimadu qiimo gaara ayay u leeyihiin mujtamaca soomaaliyeed oo waxyaalaha dhaqan ahaanna weli nagu hadhay oo ah in ixtiraam ay leeyihiin waxaad ogtihiin in denmark aynu ku noolnahay waddamada ugu horumarsan adduunkayna ku jiraan isla markaasna ay leeyihiin boqortooyo boqortooyadaa laba arrimood bay u haystaan kow inay marjac u noqoto oo haddii waad ogtihiin oo dawladd haddii la soo dhisayo waxaa lagu celiyaa oo soo ansixiya waa boqortooyada iyo inay matasho mujtamaca waxaan filayaa soomaali ahaan labadaas baynu ku haysannaa innaguna u haysannaa inay isimadu ay noqdaan marka ay arrin isku dhawaaqdo meesha loo noqdo isla markaana ay noqdaan dad ka shaqeeya nabadda iyo isu soo jiidjiidka waxaan filayaa hadda inuu bilaabay ugaas maxamed waxaan farayaa inuu ku sii fogaado oo runtii uu gobollada soomaaliya oo dhan uu tago safar ku kala bixiyo uuna ka shaqeeyo inuu mideeyo hadda waan maqlayey in naynaas baa loo bixiyey ugaas mideeye waxaan idiin sheegayaa laftiga khaatumo laftigeedu arrimaha haddee kolley waaqiga lala socdo isimadu qayb weyn ayay ka qaateen sidoo kalena aan u leenahay garaad la yidhahdo garaad mideeye marka mideeyaashu hay noo soo bateen waddankana ha lagu soo celiyo intaa markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo runtii xasaasi ah oo u baahan soomaalidu meel kasta isugu yimaadeen inay isweyddiiyaan taasoo ah in waddankii soomaaliya lagu soo la soo hajuumay cadub soo hajuumay iyo damaca guracan ee etoobiya ay la timid runtii soomaaliya weerar baa lagu yahay muddo badanna waa dayacnayd haddana waxay u baahan tahay wax ka qabasho runtii laba nin ayaan maqlayaa ama saad ogtiin ku soo duulay nin waa ninka la yidhaahdo abiy axmed oo raba dhul iyo badba inuu qaato midna waa ninka la yidhaahdo laftinaga miya oo isaga raba inuu dadka isna qaato runtii arrintaas arrin la dhayalsan kara ma aha inaynu ka xafladaynana ma aha laba arrimood bay noo taagan tahay in dhulkan aynu ka samirno
oo cadow qaato oo dhow kala cararno oo qurbahaas aynu joogno iyo inaynu u midowno inaynu dhulkeenna wax ka qabanno dadkeennii midayno runtii ninka la yidhaahdo abiy axmed ee hadda maskax falluuqa qaba waa la qaqaban laayahaba hadda wuxuu leeyahay dhulkan iyo baddan anaaba iskale waa ku duulayaa innagana soomaali ahaan siyaasad baaba la isleeyaha lagu xalliyo waxaan filayaa nin dhulkaagii iyo dadkaagii raba inuusan siyaasad kugu daynayn waynu ognahay soomaalida hore u maamaadin inaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo marka waxaan qabaa in laga taxadaro arrintaas loo midoobo abiy axmed wuxuu haweystay bad ku taalla 200 iyo dheeraad kilomitir u jirta xuduudda Soomaaliya wuxuu haweystay inuu dhulkeennii hore aynu haysannay uu soo dhaafo warqadahan la saxeexayo iyo saxeexan hadda la sheegayey runtii waan uga mahad celinayaa dowladda federaalku inay maxaa lahayay kansashay laakiin waxaan ognahay in saxeexa la isku xado waddankan aan joogno Denmark Colombia-na waa maqlayaa waxaa jira sheekooyin la sheego aan kor maxaa lahaa loo sheegin baddan North Sea-ga markii lixdeemadii waxa la ogaaday in batrool ku jiro ama dadka technology-gu markaas waxa la gaaray heer lagu soo saaro batroolka badda laga soo saaro ka bacdina wadamada wada leh North Sea-ga oo Norway iyo Denmark iyo Jarmalka Ingiriiska waxay isku dayeen inay qaybsadaan badda waxaa la sheegaa in wasiirkii arrimaha dibadda ee barigaas lixdeemayada horaanteedii hayay inuu tagay oo la shiray wasiirka arrimaha dibadda Norway ka bacdina ninkaas khamri la siiyey uuna u saxay dhulkii badnaa ee batrool ku jiray marka horta inagu hadda Ethiopia wixii loo saxeexaba wax ka shaqeynaya maaha waayo xuduudeennu badba ma ahayno dhulkii kale ma isku haysanaa laakiin siyaasiyiinta Soomaalida ayaa soo runtii arrintan maxaa lahayd daliil ku leh cid kastaba ahaato isagoo bad haysta oo Eritrea baddeedii haysta intuu soo tuuray ayuu wuxuu rabaa inuu weerar ku soo qaado Soomaaliya marka arrintaa laga feejignaado runtii hadda waxaa socda ifafaalo fiican ayaa socota dadku ay midnimo ay arkeen in tafaraaruq aysan waxba ku helin laakiin midnimo waxaan rajaynayaa Ethiopia hadda runtii maxaa la dhacaysa oo kala furfurmaysa in markaa jaaniska aan la sugin ee laga faa'iideysto oo la raadiyo shantii Soomaaliya aad iyo aad baad mahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين هذا هو دمي إلهي بوسقناتي كبعدي وحنومها النقيا سلطان محمد سلطان أحمد سلطان فارح وأينو درتي عاو هالك نوفردينو يسوونا كاني مدشن وحنكو حكسينا يا دليردي قبل يويلل هوي يا أبي لها السوق من قابية حفلة القروح ذا بدن له يسوو كاني intaas oo qof oo degan Copenhagen Odense Norway Sweden iyo goobo kale oo maaragtay ka baxsan magaalada Copenhagen ma hadda ka bacdi waxaan ilaahay ka rajaynayaa ama ka baryaaba suldaan ugaaska inuu ilaahay u fududeeyo hawsha waa hawl culus waqtigan lagu jiro ama sanadka maanta la joogo wadanka gudihiisa ha noqoto ama halkan dibadda ha noqotee nin xil qaaday oo waliba suldaan dhaqameed oo waliba madax dhaqameeda hawshiisa ay leedahay waa loogyahay madax dhaqameedyadu ma laha xuduud oo ma laha qabiil oo ma laha goob laga celiyo goobtay tagi waayaan waa goobaan sharafi olwey madax dhaqameedku goob kasta meel kasta oo Soomaali joogto way u furan tahay wuuna tagi karaa ninkii iska hortaagana de isagu ba maartay dhibaato keensaday taamarkan inta kaga gudbo aan iraado ugaaska ilaahay hawsha u fududeeyo ilaahay ha la garab qabto ilaahay talabateeda san ha waafajiyo hana loo dulqaato waxa weeye waa geedka nin harsada nin qodaxdiisu muddo nin midho ka gurta intaba uu yeelanayaa markuu ugaasku meel joogo intaba inuu xidho inuu wax siiyo
ninuu eriyo ninuu soo dhoweeyo intaba uu yeelanayaa marka ha loo dulqaato beesha uu sida gaarkaa suudaanka ugu yahay iyo soomaali oo dhan meeshaa ku aragtaanba ama ku maqashaan insha allah ta kale waxaan leeyahay caalamkan aynu joogno khariiradiisa ama waxqabadkiisa rag iyo dumar baa dejiyey innagu xaggaynu kaga jirnaa 30 sanaynu isla meeraysanaynaa in ka badan Copenhagen baynu nimi weli daar qoro inaga dhaxaysa ma hayno meel aynu leenahay halkaas Soomaaliyeed ma jirto kulubaynu haysanaa magacyo iyo ku furan ururo laakiin meel aynu wada leeyno waxbaynu wada yeelan kari weyn bal haddaba qof walba ismiisaan waxaad eegtaa adduunkan maxaad ku soo kordhisaa ma culays baad la joogtaa mise waxbaad ku soo kordhisaa at least ma 100 koranaad bixin weydaad ku soo kordhin weydi waxbaad ku soo kordhin kartaa hays hakran hoosna hay isu dhigin meel fog wax ka eeg halla tartamin walaalkaaga isku magaca tihiin isku qoomiyada tihiin isku Soomaalida tihiin la tartan qoomiyada kale ee kula degan wadanka markaad adigu wax qabsato baad meel kale ka hadli kartaa wadankii waxba uma qaban karno dhibaato waxaan ahayn ma tarayno wadankii innaga haddaynu wax qabsanno isku duubnaano markaasaynu wadankii iyo magaalo kale iyo cid kale wax tari karnaa Minnesota magaalada la yiraahdo 1993kii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar baa tagay muxuu ku tagay meesha hal masaajid kama furnayn 22kii December balka noogu yimi maalinta uu tagay ilaa maanta noo yimi 44 state ba waxay ka fureen 23 masjid ilhaan waa kuwa Congress-ka geeyay waxay tala aan laga weydiin gobolkaasi kama go'do Soomaalida marka billaah calaykum awoodda wanu leenahay haynoo muuqato inagu yaan isku jeedin aynu wada isu jeedino isu geyno awoodda oo meel ku jahayno teen aynu ka bilowno wala odan sanad waxba tari karin wala ohus wala Soomaaliya hadalkeed badaa marka waxaan ku baraarujinayaa masjid tawxiid oo ogtihiin leedinka sheekeen maayo 35 sanadood inuu meel kiraa ku jiray in meel iibsaday iminka 3 dabaqa insha Allah inay nagu filaan doonto anigu kama fikiro in la iibin doono ee waxaan ka fikiraa tolow qofka maanta nooli berrito ma noolaanaya oo lacagtii uu la jiifay ee hagbada ku jiray ama guriga ku dhisay ma calfan doona intaanay fosent kugu noqon ama leed kugu noqon iminka iska sii bix waxaan kale ku fikiraa dhismahaasi intuu ku fadhiyo inta la duuyo laga dhiso meel weyn oo Soomaaliyeed aniga hankayga halkaas u maraya ee kama warwar qabo in masaajidka iyo goobta la iibinayo marka waxaan aad idinku boorinayaa inaynu inagu hoos u soo eegno wax wada qabsano isku duubnaano markaasaynu iska dhicin karnaa wixii kale ee ka baxsan magaaladeena ama dhexdeennaba maalin kasta sharci iyo hooyo maartay ciyaalkii la dhibaataysan aabbe luqadii la dhibaataysan waraaqo loo turjumayo waxaasoo dhan bayna soo mara meel aynu ku daryeelno iyo meel aynu kaga hadalnaa ma jirto waxaan kelmadeeda ku soo gabagabeynayaa tix yar oo aan meel ka soo qoray rag hadduu is-afdhaafo aayatiinna wadaago afkaa la ysku gartaaye is-afwaajiya maaha isu soo ura maaha adigoo hebel diidan eryo reer hebel maaha isu weersada maaha dhammaan jaaliyadda sharafta leh ee reer Copenhagen ee halkan fadhida waxaan kaga mahad celinaynaa imaatinkiina aad soo xaadirteen kulanka qiimaha leh oo lagu soo dhaweynayo walaalkeen ugaas Maxamed ugaas Axmed ugaas Faarax oo sida aan wada ogsoonahay ugaaska beesha sade ee qiimaha ay sharafka weyn bulshada Soomaaliyeed ku leh waa ugaas dhalinyaro ah sida aragtaan muuqaalkiisa waa ugaas qurba joog ah oo annagu kala sii ahaa laakiin hadeertaan u taagan dhaqanka Soomaaliyeed inuu wax badan ku soo kordhiyo aan wax badan ka sugayno inuu qaban karo ugaas waxaad ku soo dhawaataa jaaliyadda Copenhagen oo ah jaaliyad aad iyo aad u jecel Soomaalinimada wadaniyad badan ay ku jirto dadka Soomaaliyeed aad u jecel
waxaan xasuustaa inaan halkan ku soo dhoweynay dad fara badan oo milki iyo maamuus ku leh bulshada Soomaaliyeed ha ahaadeen siyaasiyiin ha ahaadeen culamaa u diin ha ahaadeen salaadiin waxaan rabaa in aan yiraahdo ugaas dardaaran xoogan ayaan jeclaan lahayn inay jaaliyadda Copenhagen ku jeediso kaasoo ah waxaan ka warqabnaa in dhaqanka Soomaaliyeed uu galay fasaad badan dhaqankii saxda ahaa waa yar yahay waxaa jira dad fara badan oo beelaha Soomaaliyeed oo la yaqaan ka soo jeedo oo sheegto saldana aysan lahayn beel kastoo Soomaaliyeed waa la og yahay beelaha waxay leeyihiin garaado beelaha waxay leeyihiin salaadiin beelaha waxay leeyihiin malaaq beelaha waxay leeyihiin ugaas fasaadka dhaqanka waxyaabaha u horseeda bulshada Soomaaliyeed burburkeeda waa ilaa haddana weli daba socdo waxaan jeclaan lahaa ugaas inaad liidkaas qaadid la xiriirtid salaadiinta kale Soomaaliyeed kala xiriirtid sidii bulshada Soomaaliyeed la isugu soo dumi lahaa loo mideyn lahaa aragti midaysan oo Soomaalinimo ku dhisan leh oo wadanka dib loogu soo celiyo nashaadkiisii Soomaalinimadiisii qarannimadiisii inaan laga qaadid ayaan jeclaan lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed haddii aan nahay waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo inta aan gabagabeyn ka hor waxaan rabi lahaa inaan sidoo kale ku soo dhaweeyo halkan walaashay Anfac Xaashi Goodir oo ah xildhibaanad ka tirsan magaalada Oslo ee dalka Norway oo aan wax badan soo wada shaqaynay oo halkaa igu marti qaaday hadda ka hor marka walaalayaal waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hoostana ka xariiqo haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed inaan diyaar u nahay inaan garabkiisa istaagno ugaaska dardaarankeena markuu qaadana aan daba soconno oo dhaana ugaas xaggee wax ku marayaan maxaad nooga baahan tahay oo tasiilaada diyaar ayaan lanahay ugaas markii ugu dambaysana waxaan ku dhihi lahaa ugaas ku soo dhawow sidoo kale jaaliyaddan Copenhagen jaaliyad ku jecel jaaliyad Soomaaliyada jecel jaaliyad aad iyo aad ugu hamuun qabto qaranka Soomaaliyeed oo leh quwadiisii iyo awoodiisii inay arkaan وهذه السلامة كلجين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه يوم هالسنتين حفلة قروح البدن جالية الساق مقابسنا أمهات علنا يا إن كجاي مع ذي ما تملفق ورينور ويردن أن مثلا هذا أفرح سنة هاي يعني وإن لسه دوينا وجاس كنا بداية وما قعصف وقل من اللب waxaan aad ugu faraxsanahay oo kala jaaliyad saan isugu xiran oo muujinaysa Soomaalinimadii aad ay muhiim u tahay dad isku xiran oo walaalo inaan noqono wax badan ma rabaan inaan halkan ka sheego waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo qodobada ugu horeyso ay tahay qarannimada qiimaha ay leedahay caaw halkan ka joogta in Soomaalinimada la isku xiran yahay inay muhiim ay tahay iyo dalka aan joogno iyo dalalka kale haddaan reer qurbo joognahay ama Scandinaviana in aan ka faa'iideysano fursadaha aan haysano markay noqoto waxbarashada iyo in bulshada aan la noolnahay aan dhaxgalno sidaan u caawino dadkeena iyo mid kale oo ah dadka waxbartay in ayaga naftirkooda dadkooda dib ugu soo noqdaan oo caawiyaan oo soo dhaxgalaan aysan ahaanin un markay dadku u baahdaan inay u imaadaan laakiin sidoo kale ugu dhax jiraan waxaan kale oo rabaa inaan ka hadlo oo caawa muhiim ah maadaama ugaaskeena uu joogo waxyaalaha muhiimka ah tahay dhaqanka waxyaalo badan ayuu leeyahay laakiin haddaan qurbo joognahay waxaan dareemayaa in xoogaa afkii Soomaaliga uu sii burburayo maadaama dad badan caawa ay joogaan meelo badanna laga daawanayo waxaan codsan lahaa in afkii Soomaaliya la xoojiyo oo caruurta dalalkan ku dhalanayo waa muhiim waa mustaqbalkii wadanka in la baro haddaan la barin haddii inteennana sii duqowno wadankii waxaa waaye waa la yeelanayaa marka insha Allah luqadda af Soomaaligan insha Allah in la xoojiyaan rajaynaya iyo dalalkan aan joogno iyo in dalkii naftirkiisa walaal haday hadla wuxuu yiri dalkii la xasuusto laakiin aniga waxaan leeyahay intana hal xasuusto dalkiina hal xasuusto in dib loogu noqdo waxaan rajaynayaa oo kale arrimaha hadda gada ka socdo oo aad iyo aad ku xanuun badan iyo gobollo kale inay jaaliyadan iyo inta kale oo daawanaysan ay ka qayb qaadan doonaan iyo dadkii sida loo caawin lahaa aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin Copenhagen waxaan leenahay soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad
aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan caawa kula kulanno oo ku soo dhaweyno niqaamkan sare reer Copenhagen iyo reer Denmark maartay qaarkoodba ay maartay ku idil yihiin Copenhagen magaca Soomaaliyeed waa lagu idil yahay halkaas ma sha Allah waadna ka dareemi kartaa sawaxanka iyo sida loo fadhiyo iyo haybada waxaasna waa jacayl iyo bogaadin iyo soo dhaweyn adiga lagu qabo waxaan u mahad celinayaa reer jaaliyada Copenhagen masjidkayga tawxiid sheekul beledkeena gudoomiyaheena inteena kale culimadeena caamadeena hooyooyinka in alla inta martay sharafta caawa maartay farxadana la qaybsatay aad iyo aad baan maartay idin bogaadinayna ma sha Allah waligay ma soo istaagin sida halkaan oo kale rag iyo dumar inay caawinta isku yimaadaan ama mikrofon qaato waa koow laba maaha waxaasna waa farxadda ugaaska ma sha Allah tabarakallah ma sha Allah ugaaskeena ma sha Allah ugaaskeena ma ahan ugaas kaliya waa sheekh ما شاء الله آدي آدمان أو مارتي فرنتي سواء نسوق قارتي وقبل قادلينا سدا كلا سوء عليه إنه مارتي أو مارتي خلوة الضمر كأيه إنه كدير عليه ويا والشيخ ونبضان وأوجاس وننداير ما شاء الله تبارك الله إلهي هبرك يوم أوجاس كنا وانين أمريكانا وانين مارتي قربة شوقة وانين وحبضنا لا فهمية وانين مارتي وحلقة يابل هدو حق كيما لها وحبضنا عاوة إنه مارتي رجع الضمر كلا يسكت دري محيطها إيه نقم بيس لكن هو لا فهمية يا آدي آدبان مارتي دين بقادينينا وادمهد سنتين ولا لها قرب كين التاجن ريكو بنهاجن بس التوحيد إلى خير بدن هاي سيو إذا مسوا كوب كروات فهم كرتان مدك بدح دوا وريكو بنهاجن والصومالي جودهان آدي آدبان دين بقادينيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقاسك وقاس محمد وقاس أحمد وقاس فارح وقاس عبد الله يو اسم هذا كلو هالكفردية شيخ البلد كا لما مرت شرفته دنمارك ككلا سعوتي يو كوبنهاجن وحاليها سويدن لما انتين ولا ليال هبين وناكسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وياس آد بان وفرح سنهي إن آد نوغوتي مادو دل كان دنمار وصوب باقتو دادك ولا لها وهلا كان كنا مدة دير annagu waxaan ka midnahay war magacooda iyo salaantooda caawa ku sida bulshada ku nool Soomaaliyeed magaalada la yiraahdo Odense ee dalka Denmark oo rag iyo dumar bale oo kala duwan ayagoo aad ula socday shirkii aad ku timid oo lagu qabtay magaalada Aws hase yeeshee aad halkaan u soo gudubtay duruufaha iska jira awgood oo aad u jeclaayeen inaad ayagana maadaama ay wadadii ku yaaleen oo u dhaxeeyaan Copenhagen iyo Aws magaalada saddexaad ee dalkan Denmark ah inaad soo marto waxaan kaga cuurdaanaynaa duruufaha waqtiga iyo hawlaha jira awgood inaynu ku suurto gelin waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inay noqoto meelaha aad soo booqan doonto diyaarna ay ku leeyihiin soo dhaweyn diiran hadii Ilaahay idmo waqtigu waa kooban yahay muddo dheerna waa la yimid ugaas sida aad la socoto haddaan wax yar ka siiyo magaalada waxa ku nool dad ilaa iyo 3,000 oo Soomaaliyeed ah oo qaybaha kala duwan bulshada ah shaqaale ay yihiin qaarkood dad waaweyn yihiin hooyooyin leh aqoon-yahan leh kuwa hadda jaamacadaha ku jira oo sanad walba ka soo baxa gabdho iyo wiilal leh ayay ka mid yihiin dad waxa ku nool runtii ayadoo ay taasi ka siman tahay dalkan Denmark la yiraahdo sida warbixinta lagu siiyay inay yihiin dad isku duuban oo hadda aad ka arkaysid bulshadan oo dhan
qaybaha kala duwanoo bulshada soomaaliyeed oo dhan ay ka kooban yihiin ayay ayaduna ka kooban yihiin weliba ay ka mid yihiin kuwa aad isugu duuban oo isugu xiran oo soomaalinimada iyo midnimada aad u ilaaliya taas waxaa kuugu daliila dadka magaaladaas ku nool waxay leeyihiin iska dhaafa waxyaabaha kaleeto oo taariikhiga ah oo ay dalka markii ay noqoto dhibaatooyin la soo gudboonaadaan ama daadad ama dhibaatooyinkan qaraxyada ah dalkeenna ka dhaca ama daadad ka dhacaan dadka u soo gurmada kuwa ugu horreeya ayay dalkan Denmark ay ka mid yihiin waxayna ka waxtar badan yihiin xaqiiqadii way aragnimaduna ay ogtahay madaxda Soomaaliyeed ay ogyihiin markii dhibaato dhacdo dalkan Denmark dal yar baa lagu tilmaamaa iyo dadkiisaba laakiin markay dhibaato dhacdo dalal waaweyn oo sida Mareykanka Ingiriiska Australia dadka jooga ay aad nooga tiro badan yihiin ayaanu ka waxtar badan insha Allah adiguna waa arki doontaa sidaa daraaddeed waa ku soo dhawaynaynaa hawshaadanana sida loo tilmaamay markii safarkii dheeraa aan la soconnay aad ku tagtay Puntland magacii ku baxay oo ahaa mideeye insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaali maanta midnimo u baahan tahay kii ilaahay Soomaaliya mideeye in ilaahay ka dhigo waa ka soo daalnay Soomaaliya waa ka soo daashay gobol Soomaaliya waa ka soo daashay dagaal Soomaaliya waa ka soo daashay dib u dhac Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay midnimo waa og tahay xaaladda meesha marayso waxba ma si faahfaahinayno midnimadaasna waxa lagu keeni karaa waxa way midnimo waxa ayna qanciya oo aynu u wada baahannahay dhammaanteen waxa weeye in aynu dowladnimo u baahannahay dowladnimo ina deeqdo qabiil ina ma deeqo waa soo koobna arrintaas intaas baan jeclahay inaan ku soo koobo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad buu mahadsan yahay maxamed faarax awalan waxaan salaamayaa ogaaska iyo marti sharafta la socotay waxaan leeyahay ogaas ku soo dhawaa Copenhagen waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha kale ee marti sharafta kale ee xafladda ka soo qayb gashay reer Copenhagen ogaas dadka halkan fadhiya reer Copenhagen dad wanaagsan Soomaalnimadooda fiican tahay khayr badan isu gurmada iskaashada walaalo ah isjecel ma sha Allah waxaan rabaa intaan ogaaska ku wareejin wax yar inaan taabto safarkii ogaasku ku tagay Puntland maadaama aan dadkaas reer Puntland anigu aan ku matalayo ogaaska wuxuu Puntland tagay safar xilli adag oo xaaladda Puntland walwal badan ku jirto oo ay khatar badan ka jirtay iyo walbahaar aanu ku jirnay ilaahay khayr ha ka siiyo wuxuu garwaaqsaday inuu talo wixii ay ku biiriyo waxay muujinaysaa ogaasku inuusan ahayn degaan gaara iyo degmo gaara ee uu yahay ogaas Soomaaliyeed halkaasuu tagay waxgaradka iyo macallimiinta iyo siyaasiyiinta kullu la kulmay wuxuu talahay uu ku biiriyay maanta Puntland hawsheeda waa dhamaatay doorashadii waa dhacday amni bay ku dhacday sidii la rabay bay ku dhacday jazaakumullahu khayra ogaas miiska xasanaadka Allah ku saaro haddaanu reer Puntland waxaanu ku leenahay waad mahadsan tahay jazaakumullahu khayra marar badan waa mahadsan tahay nimba kiisa kan ugu bedelay beerka ka ogsooni inta ka badan waxaan leeyahay waxaan rabaa marka kana hadal badan marti waday waqtiguna waa gaaban yahay inaan ku soo dhawo mikrofoonka ogaas Maxamed ogaas Axmed ogaas Faarax ogaas Cabdulle ila soo dhaweeya ku soo dhawo ogaas بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أولا الله سبحانه وتعالى بمهدسك له runtii waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee quruxda badan oo sharafta leh ee dalka Denmark gaar ahaan magaalada Copenhagen aad iyo aad baad u mahadsantihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayda barakeeyo soo dhaweynta qiimaha iyo bogaadinta mudan
anigoo og maanta inay tahay maalin shaqo bulshadana ay danahooda iyo duruufahooda kala duwan ay uga soo tageen soo dhowayntayda runtii waxaad iga mudan tihiin duco iyo mahadcelin aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadka ama bulshada oo martida nagu ah oo Deenishka ah oo runtii luuqadooda aan garan karin laakiin naga mudan ayagana inaan u mahadcelinno ka soo qaybgalka xafladda ay nagala soo qaybgaleen iyo dhiirigelinta waa mahadsan yihiin waxaan rabaa inaan sidoo kale si gaara ugu mahadceliyo jaaliyadda reer Sade ee magaalada Copenhagen oo runtii ummadda Soomaaliyeed ka soo qaybgalkooda ay xafladan quruxda badan ay ka soo qaybgaleen fursadaas quruxda badan ay siiyeen ummadda Soomaaliyeed sidoo kalena anigana fursad aan ku imaado kuna hor istaago bulshada Soomaaliyeed sameeyay waa mahadsan yihiin jaaliyadaas oo uu hoggaanka u yahay gudoomiye Mahad Kilwa iyo sidoo kale garbihiisa waan u mahadcelinayaa runtii waxaan kaloo si gaar ugu mahadcelinayaa jaaliyadda guud ahaan reer Denmark oo la xaqiijiyey ama la muujiyey oo la sheegay inay yihiin jaaliyadihii dalka markii burburka ku dhacay dadkii ugu waxtarka badnaa hadday tahay fatahaadihii dhacayay hadday tahay abaarihii hadday tahay dib u dhiskii Soomaaliya ay qaybta ugu weyn ay ka qayb qaateen waxaan leeyahay bogaadin iyo sharaf iyo mahadcelin baad mudantihiin aad iyo aad u mahadsantihiin ma rabo inaan hadalka ku dheeraado laba kelmadood oo runtii bogaadin ah iyo duco baan rabaa inaan ku soo gunaanado hadalkayga xaqiiqatan wadajirkiinna iyo fadhigiinna iyo midnimadiinna waa bogaadinayaa si Soomaalinimo leh oo jaaliyad Soomaaliyeed ah runtii waa bogaadinayaa laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaad ogaataan dalka aad joogtaan ama Denmark ama Deenishka midka la yiraahdaba waxaad ogaataan idin yaqaanaan inaad tihiin Soomaali aysan idin aqoon inaad tihiin daarood hawiye iyo reer hebel magaca maanta aad ugu diiwaan gashan tihiin dalalkan reer galbeedka waxa weeye waa Soomaali waxaan aad iyo aad aan idinku bogaadinayaa ama idinkula dardaarmayaa inaad midnimadiinnii iyo sharafkiinnii iyo wadajirkiinnii sida ummadda kale ee dalalka kale ay gacmaha isku haystaan inaad isku qabsataan dalkiinana maanta dhibaatada 30 sano oo burburka uu soo maray inaad ka bixisaan oo samata bixisaanna waa idinkula dardaarmaya insha Allah tacaala waan dareensanahay runtii markaad dal qurbad joog ah ama qurbaha aad joogtaan dhibaatada iyo caqabadda ay leedahay runtii waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha dalalka ama sharta ilaahay gees inuu idinka mariyo ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda iyo familada ilaahay subxaanahu wa tacaala idin barakeeyo ummadda aad la degantihiinna khayrkooda ilaahay idin waafajiyo idinkana khayrkiinna waafajiyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jirana ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado ummadeennana midnimo khayr qabto ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo aad iyo aad u mahadsantihiin runtii waa idin mahadcelinayaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad sharaf iyo karaamo iyo cizi baad agteeda ku leedihiin qalbigaygana insha Allah tacaala idima iloobi doono kulankaana insha Allah ma noqon doono kulankii u dambeeyay waan isku soo noqon doonaa aad iyo aad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi بسم الله الرحمن الرحيم
waxaan u malaynayaa caawa hadal badan uma istaagin halkan waa soo dhoweyn munaasabadeenna waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo suldaan maxamed suldaan axmed ugaas maxamed ugaas axmed inaan soo dhoweyno ugaas marka ugu horraysa waxaa ku soo dhowaynaysa dhammaan inta hoolka fadhida warsooma inaan soo dhoweyn ugaaska sharaf weyn bay noo tahay inaan magaca intaasoo Soomaali ah aan kugu soo dhaweyno markaan hoos uga dhaadhaco waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo magaca kuumade oo aanu muxuu ahaay wakiil uga ahay inaan kugu soo dhaweeyo magacooda inta marka aan ka tago waxaan rabaa arrin yar waxa la yiraahdaa fariya meesha bugto way soo gihiin ama niba meesha bugtay isay bilbashaa waxaan u malaynayaa ugaaska waa nin yar aqoonyahan ah xilka uu sita kaliya ha fiirina waa nin aqoonyahana waxa weeye ugaas waxa la yiraahdaa waxaan charity-ga guriga ay ka bilaabataa waxa muhiim ah aniga oo ku balqaadaya anoo oday inaan kula shaqeeyo waliba in Jubbaland gado kilka shanaad iyo sheeg galmudug iyo muxuu ahaay Soomaali inteeda kale inaad isku soo xirto sida ay u kala yihiina aad u kala hormariso waad garan kartaa ibka ka jira gado Jubbaland kilka shanaad waxa weeye hadii ummadda Soomaali aad u qaado muxuu ahaay qalabka oo aad hesho cid badan oo kula shaqeysa waxa weeye waanu guuleysanaynaa waxaan ka tagay Buntland ku dar hilmaan hadal kuma jiro macalish waxa weeye marka hawsha siday Soomaalidu waxay dhigi jirtay ooda dhacmeed si ay u kala sareeyaan yaa loo kala qaadaa waxa weeye waad garanaysaa meesha aad ka bilaabayso ugaas kuma tilmaamayo kuma sheegayo gacanna waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay odayaasha kuumada inaan gacan kugu siino arrinta iyada ah hawsha iyada waxaan leeyahay Allah kula garab galo annaga diyaar baan u nahay waliba waxaan jeclaan lahaa hadii Ilaahay yiraahdo inaanu muxuu ahaa markay naga dhamaato hawshan aan si gaar uga wada hadal biidlaahi kariim wayna dhacaysaa inta waxaan dheer hal kelmadaan rabaa inaan ka daba tuuro waxa la yiraahdaa walaala isnacay wayna xoog yareeyaa wayna xabaalo badiyaan Soomaaliyeey midnimo waa inaad midowdaan ummaddu midnimo wax ku noqon kartaa waan daalay already hadda waxa waaye 30 sano ziyaadan ku sii soconaa reer hebel nonsense waxa la wuxuu yahay ma jiraan wali wax reernimo wax ku noqday maad aragtay waa maya midnimo wax lagu noqdaa marka waxaan leeyahay culimadeena waa tii noo sheegtay jaamac waa kii noo sheegay midnimadeena ha ka bilaawata halkan oo masaajidkeena aan wada yeelano dhammaanteen inagoo meesha fadhina qof walba halka fadhiya waxba kuma aha hal sijaayad laba sijaayad saddex sijaayad yani wax weyn ma aha midnimada aabaheed waxa laga unkaa waa halkan inteena aan midowno inta kalena aan u gudbino midnimada war soo saas maaha ugaas mar labaad baan ku salaamayaa ku soo dhawow insha Allah mar labaad ku soo dhawow Copenhagen aad iyo aad baan ku salaamayaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh